maanta waxaan wadnaa bushaaro anigu bushaareyno dhamaan umada reer Soomaaliland anoo ah tiyaatarka Hargeysa oo maanta aan ku furanay mashallah tabaarak raxmaan inaan u sameeyno umadayada Soomaaliland discount waa bushaaro ka timid soo ganacsiyeedka casriga ah ee nayu waheen ee magaalada Hargeysa waana dambaal farxad leh oo ku jacaysan guud ahaanba bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa iyo waliba cid kasta oo ka faa'iideysan karaysa fursadan dahabiga ah ee la soo bandhigay waana qiimo dhimis guud oo haatan uu sameeyay suuqa ganacsiga ee dhismaha tiyaatarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland qiimo dhimistan ballaaran oo la sheegay in dhammaanba ay sameeyeen ganacsatada kala duwan ee suuqa nayu waaheen ayaa waxaa ka hadlay isla markaasina sharaxaad iyo faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaqsiyaad iyagu ku hadlayey afka ganacsatada suuqani ee iyagu garwaaqsaday inay bulshadooda u turaan waqtigan xasaasiga ah waxaana ganacsatadu si weyn uga mahadsheekeen kiilaha jaariskan siiyey waa ganacsadaha weyn ee cumar caydiir cabdi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مركور إلهي بمهد لي ما أنت واحد ودنا بشارو أنا قبل بشارين إنه رمان أمد الرئيس سومالي لان قارحان عاصمة تمرد سومالي لان أنا قبل بشارين إنه إنا نصميني لإسلاق عطي دسكون بلاران وسوق نيو واحين تياتر كلا قليي رمان دسكون كاو حنقل بشارين أمد الرئيس سومالي لان إنا قعمو فرنكسو دوانا دهان قارحان دات كاكونو العاصمة دا يوغو كهليا agabka suuqa dhameystiran dabaq ilaa hoos ilaa sare sababta awgeed waxaan diskoonka u sameynay markii aan aragnay marxaladaha waddanka ka jira hadday tahay dhinaca colaadaha iyo marxaladaha kala xiranka ee wadooyinka si umada reer Soomaaliland waqtiga adag aan uga faa'iideyno chance-ka aan ugu sameyno diskoon waxa la isla qaatay in nayu suuqa waaheen ama tiyaatarka suuqa weyn in diskoon ballaaran loo sameeyo oo ka bilaabmaya maalinta berriya insha Allah hadii Ilaahay naftiinoo daayo waxaan ugu bishaareynaa dhamaan umada reer Soomaaliland meel kasta oo joogan inay nagala soo qaataan diskoonka intaa waxay raaca inaan u mahadceliyo ganacsadaha weyn ee Cumar Caydiid oo umadan markii marxaladu ku timi siiyay meel ay degaan oo ay meheradooda ka furtaan ay dib u amirtaan kana soo kabteen aad baan ganacsadana ugu mahadcelinayaa waxaan kala nagu celinayaa bahda Horyaal TV oo nagu soo booqatay meel goobahayga ganacsiga meel kasta aad baan ugu mahadcelinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مهرد هو سمسم هوم ديكوريشن سمسم فاشيون لابد يبغوا يدين ديار سكون باي يدين سلمة نبلاردن. عندما نحاول يسين إن بشوين تسمال لان سود وهذا كعمل فرنك سود وهذا. وحنا رجينا إن نصاب وخط دونتان قيمة لمست كفاية ديسة دونتان. بشن وبشين إن شاء الله كفاية ديسة وعن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعيش ميك اب اكاديمي او ان سلام سو لما انت بلشت سوماي لاند انا كو اه تياتر كي هرجيسا او ما انت كفرني ما شاء الله تبارك الرحمن ان اسمينا امد يدا سوماي لاند ديسكاونت ظروف تودن كشرت درتيد اي حالها دقاله او ودن كو بيغن يحي انا كو جعل بلشت يدا ان مركز تا كفرحنا ان وح وناغسن ان لا قيبسنا ان ظروف تودن انو درينا ان مركا ان غو انسنين intaydan tiyaatarka degan oo dhan inaan u sameyno bulshada Soomaaliland discount ee nagu yimaadaan gacmo furan aanu soo dhaweynayno qaybo kasta oo kala duwan dharkii weelkii beauty iyo Ciyush makeup academy ah qaybahaas oo dhan dhaqtarkii nagu jiro cid kasta nagu jirto moolkaas dhan inaan discount fiican aan idiin gelinay hablaya inama dhammaantiin oo nagu iman doontaan discountkuna muddo fiican buu socon doonaa إن شاء الله نحرشينا كودة فائدة ستان دمانتين أدسو شاكتان أدنا نوتي مادان وانا مهد سنتهين إنكو قنع صدياشة تياتر كا أن دمانتين أم هاد نقينو ملكي لها تياتر كا عمر عيديد عبدي أن لينها وتكون مهد سنتا هاي سو نوقع عن قبطي أو برنامج كان أنا لدى دهيي إنا نو محي هذا أي نو قبصنو أو موضوع عن فكرة دبا إساقو ونو كيني إساقو إيجي إيه حالة دا ودن كا إيه حالة دا مجتمع رير سومالي لان دمانتود آدي أدبو مهد سنتهين عمر عيديد ومهد سنتهين كنشار